محمد محمود حسين لكي ان او اهاغا اسمهي قود اي وزارة عدالة سلامة كاسنا ان اسكا عزيلي سلامة كوري طريقين سان راهدو ان حسين مدى ايات سياسات كم مغنيت ان وحنا تدقوا ايات بوتر غيرت حسين ان مدى حبنان اي احزابتها سياسة جاية وما طبق مدى حبنان ان مركة هوري حالة دي قود اي دلقة ان ارغمها وحي كون مبدا ان مربحين كوبرنا قسي والله دلقي انو دي ودد يا بصومة maalin baa heer soo joogiba mar walbana aqabad leeyahay gudana kale dii aqabad baa la taagnaa waxaan isleeyahay dalka maanta halku marayo marna waa wax lagu faalo ilaahay loogu mahadceliyo marna warwar waalay mar waa wax ilaahay lagu faano waa wax ilaahay loogu mahadceliyo waxaynu maraynaa meeshii ugu fiicnayd marka loo eego dalkeenu dee sida uu korayo ama uu dhismayo xoogga wali baa dhis waxa dhismaya ha noqdeen barayfa sector ka ha noqdeen حقا أبو في عطه لنا عكلا ورور ويلة ضهايو مركز دكتور سيدا عن ولي سيستم كيني هي شروع ديني هي قوانين تيني كده كان كذي أي أنا ولي أكورين ما كله يو تحسنا ورور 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 ويلة ورور ويلة مركز و ونبيكشير فيل ودرين سكوا فن لنا عنا يديدي مو غنى صح لنا عنا ورور باشره haddii aad si hooso u taabato meelaha warwarka ugu badan ka jiro oo kale u baahan in wax laga qabto maxaa ka mid ah wallahi waxaad arkaysaa in siyaasadii arrimaha dibadda iska soo xirmayso in maxay ahayday marka la ogtay hawadii Soomaaliya la wareegtay waxaad arkaysaa maxay ahayday in ariga dhoofin la isku haysto waxaad arkaysaa berina waxaad arki doontaa iyada oo dee hayad wax kasto oo dad wax la kaysa maanta wax soo oran karta Soomaaliya waxa xaqiisaysa daarimada dibadda inaga ga dheereysa wad oran kareysa marka dhinaca kale arimaha gudaha marka deeqtan de dadkii jabhada ka abuurmay dabaylkii baa istilaya dadkii dad isugu dhawaaban isbixinaynin wax la kaysa marka hadana doorkii xukuumadda ee waxa soo dhan ku saabsanaa in ay iyadu xaliso oo ummada quluubteeda walaalayso oo ummada xoogeed iyo maskaxeed iyo murugada intay midayso ay xagga horumarka u jeheyso waxaa soo dhanay waxaa ka saa inay aad daciif yihiin oo aad u liitaan marka waa warwar weyn ama arrimaha dibadda ha noqoto halkan maanta ka taaganay ama arrimaha gudaha ha noqoto sida ummadu u kala yaacsan tahay waxaa soo dhanay waa wax runtii muwaadinka caadiga uu aad uga warwari karayo weeyaan iyo sida aad weliba aad u arkayso in maxay ahayday cid u dabran oo waxa dareenkeeda leh khaasatan de kuwii waajibaad heer mas-uuliyadda leh anay u jiro marka aad aad iyo aad u badan tahay marka waxaan hoos u sii galo laakiin aad iyo aad bay maxayday war ku farabaday kadib miyad gashay axsaabta mucaaradka mid ka mid ah ama mise xukuumadda wali ku jirta anigu markii horena aan xukuumadda ku soo beriyeynay xisbi maanahay kulmiye maanahay wadani maanahay ucid maanahay oo markaan runtii isweydiiyey waxa soo jiray tola saddexeed xisbi maxay ku kala gedisay gowskii shalay xukuumadda ahaa ee wuxuu doonaa walaaqa ayaa markuu xilka waayo xisbiyada mucaaradka ama wadani ama ucid galay kii shalay xukuumadda halkaa ka maagay u cilmo wadani ku jireen wuxuu gelayay xukuumadda dib ugu noqonay oo difaacay marka asxaabta waa in xuduud wax mabaadi iyo qiyam iyo ay darajada ku kala gedisan jiray ma jiraan asxaabteena taa marka markii hore horena uguma jirin ilaa iyo haddana iminka midda kuma jiro ugu heshiiska la galay iyo brosiijarkii la raaciyay heshiiska la galay markaad eegto markii hore waxaa la yidhi mashinka baarlamaanka loo gudbinaya hadday laalaana ma rabaa baa lagu celinaya hadday laalaana toddobadii xunood ama sagaalkii xunood bay baa lagu gelaya marka horta heshiisku noocaas u ahaa dee sharciyada marka laga hadlayo sharciyada dadkii markii hore heshiiskan gelay saddexda xisbi qaran bay ahaa oo xukuumadduna xagga dambe ka fogday ma iyagaan xagga shuruucda u eegin mise waxaan maxay ahayd waladan sharciga baarlamaanka u qaabilsanay ayaan sidii loo baahnaa sharciga u dabaqeen arrinka xalkiisana waxaan u arkayaa in qoladan xukuumadda qoladan baarlamaankuna sharciyadeedii ay la yimaadaan ay ku laaleen qoladan markii hore muushikan keentay ama dibada ka riixaysa saddex xisbi ahayd iyaguna ay keenaan waxyaabaha sharciga ku fadhiisanaya marka labadaas baa shuruuc lagu garnaqi doonaa aniga isla ila tahay laakiin markii hore marka loo eego agreementkii hore sidii loo raacay way ka wada socdeen xisbiga wadan ayaa hadda ka baxayna uu raallu ku ahaa marka ma garan karayo anigu halkay wax ka uriya ilaa iyo haddana sharciyadu bay laalibaan igu yidhi anigu ma arag qodobas rasmi oo lagu saleeyana ma arag
ولدنا يقولوا ما كي أي جدير يقولوا بقى أي كل سرير معرك يعني أنا كه هاي نحير لبعض تمار لو فشنا يعني أنت هسه بيدا هاي ما كا دود هذا دود سلو شرعت هاي ويدود ده ما أقوله هو كيلو بدو هو قال دود كم مركبة شو شان يتم سلو بيفدي ما هي ذي الشيء تمان خلاص فدي أنا ودوني وإيش رواه وحنا مركب الله كفتنا حقولنا يا مني بقى بلا عمل دي بده دي بده وفرست ليش بيسيل أنتو وشعب شعب قضية وربيع بدلني وبدل كريان يعني أقوله هو كيلو ولا سوى كسر كريان مركا تون كاس ويجرا إنك صار وضيعش أنا وأنا رانا إني وي وي لكن تون كاس ضدك بشيء وبيجرا يا رب ماشي ما يصير فدي أنا حيرنا هنا أنا يسقي وكي لكن أنا إلا لا ضدك ويكون حمرة يعني ترى يا فرحان عشى تلفيش كيستارو